وزيرك وزاردة معدنتا إيا تمرتا إيا سوماليلاند عبد الله فارح عبدي أيا صو حري شروينه مدشا دقالها قرنكا أو مدهال مالنا كسعودي مقالة هرقيسا شروينه هاني أو مهمديس أيا هيد دردقلنتا كوبع دقالة إيا سوماليلاند إيا سيدي لو حقيقين لها هرقلنتا مشاريعه إيا سياسدي هوري لوغا صو صاري شريركي كوري شركاني إردعي لباكون لبي لباتن إلا لباكون سدحي لباتن كلانكاني أيا أيكا صو قيب قلين حبنا كميدة golaha wasiirada mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dawladda jaamacadaha dalka ganacsato hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah dhaqaaleyahano iyo sidoo kale khubro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha waxaana diirada lagu saaray sidii loo abuuri lahaa nidaamyo hufan oo lagu xalinayo caqabadaha dhaqaale iyadoo sidoo kale la dhiirigelinayo fursadaha maalgashi iyo horumarinta ganacsiga dood iyo falanqayn dheer shirkaasi waxa laga soo saaray qodobo kala duwan oo markaasi la xiriirda shirkani iyo ahmiyadiisa markii shirku dhamaaday waxa halkaas ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland Dr. Ahmed Yusuf Idris iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland Abdullah Farax Abdi waxaan weyn ka dambe dhagax dhigi doonaa National Data Center casriya oo dhamaan hay'adaha qaranka iyo kuwa kale international ka aanu cloudinki u dhigi doono xogta u baahan yiin una hayn doono secure noqon doona national ee national data center ki ugu horeeyay cyber security sensor oo qaran ku yeesho kaasna isla wiiga tamar dhagax dhigi doona oo casri ah kaas wuxuu ino saaciidi doona in xogteeni dadkeena laga ururiyo hay'adu hayeen dalka dibadda ka yaalay inaana iyaguna la dhigi doono national data center kaas oo waxaynu leenahay inagu noqon doono waxa taan oo raacda oo iyadana garbarbar wadnay inaanu dhameystirno heerarkii wax kasta waxa leenahay advantage iyo disadvantage ama merit iyo demerit madaba technology hayaan loo yahay casri loo yahay xagga technology ee casriga loo sii guurayo wax kasta wixii lagu maamuli lahaa waxa la wasaaraddu ay dhameystirtay oo golaha cabinet kana dhaafo baarlamaanka la yaala labadii xeer ee mid ahaa data center data protection act iyo cyber security and cyber crime act oo iyaguna baarlamaanka la yaala waxaan rajaynayaa sanad intaanu sanadkan dhamaan iyagana in la baas kareyn doono kooso iyaguna muhiim ah oo lagu maamuli doono adeegyada iswada ee danabaysan in waxa iyadana in wasaaradda ino yaala adeegii ah electronic device lagu ururiyo cashuuraha GST ga ama goods service tax oo iyaguna wasaaradda ino yaala oo badii cashuuraha lagu ururiyo oo isna aad u muhiim ah iyada wasaaraddu ka duuleyso pillarka infrastructure national development plan waxay soo qabatay waxa soo hawla waxaanay haddana wadaa inay xeerar kale oo iyaguna la xiriira tiknoolajiyada ay uris oo heer nidaamyadeedii qorto oo qaarimka ay yaalaan SIM card registration ka maadaama dad badan oo aan muwaadiniin ay kaad qaadanayaan in qof kasta la trace gareyn karo security na loo ilaaliyo qofkana xuduudaha saadka isticmaalaya wax ka isticmaalaya si loo ogaado iyagana heer nidaamyadii SIM card registration kana iyaguna waxay leeyihiin kariiqaanka guud oo iyaguna way noo diyaar wada kan uu dahab u leeyahay laakiin mushkilad baa jirta sidii bari loo jiray gool rashki mareenka koo kale aya dadkeenu waa iska reer guuraa oo halkaa roob baa ka daay baa leenaa way ku guuraan buuraha dahabaa lagu ka jira la yiro way ku guureen dad aan ka yareyn 4,000 oo qof baa ku jira buuraha gooliska oo qoda oo dahab ka fadha wax badan kama helaan gool natsir bay ka helaan dhib bay ku qabaan environment-kiina way baabiyeen laakiin tabar maanta aynu wax kaga qabanno oo aanba ciidan aanba lacag aanba wax kale maanta ma jirto waa reality wacinga laakiin waa inaan ka shaqeynaa sidii arrinta wax looga qaban lahaa mustaqbalka dadka wacyigiisa loo kordhin lahaa arrinta ciidanba ka shaqeeya loo sameyn lahaa budget lagaga howlgalo loo sameyn lahaa waa wax khasaba loona baahan yahay dowladduna way ka war haysaa waa lagu dadaalayaa laakiin maanta realityga buureena ka jirta ee dahabku waa mid adag waxay abuurtay ammaan darro reeraha isku dhaca oo buurta dahab baa laga helay annaka buurta leh iyo reer hebel baa leh ayay isku laayaan dad baa ku dhinta nabadgelyada reer sabaysaa arrin adag baa ka jirta inta ay idinku laga hadli kartaan ee dadka wacyi gelin kartaan waa dadkiiniya ka hadla wacyi geliya dhibtaas ma jirta talabaad waxa weeye in doonayaa inaan awareness-ka waxaanu aad uga hadlinay dhaqaale kordhin investment inta yareynu hanay ina soo gasha waxa naga soo gasha waa xoolaha iyo lacagta dawladda la naga soo diro intaba jaad baynu ku cunnaa intaba jaad baynu ku cunnaa maxaynu tu kala ku fali
هذين تاو تلني تمان داينو هاي سلو مركا واحد ليه وين الدولة بولس كي يلا تاتك وين بولس لقيه شاتك شاتك واحد كي يلا له وين بولس عاد لقيه صو سارة ولقيه شا إن وحكلو يلو بحرين إنه بولس كي يلا له حوالي الدولة داينو قت ما ده ومهم أكس ويس بدلسة تدكي سوتي لشرا حوالي دو يجواب يان وأتذكرني جيل دم بأبور ميا وأنا أبتاعون وأنا ونالقون وأنا سديعون وأنا صدقلقون أولاك أن كلو كريو إنديفيدوليسا وايو يروح على جنولي هاي قف كي الدولة الدولة ك قف ككوكيلا قف كل الدولة وحكسوا أهل واحد ولا سكما سيو دين واحد ولا سكما سيو جنريشة كي يمكتوا جامر كقعو العقد ما ينوقع من سام ما